بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا وناكسن برنامج كيني فاقد ادعى راها او اد الابا كداوتان تي فيغا عالميغا يونيفرسال عاوة وحان هنا برنامج اد وحيسة بضان وحان كشاكي دونا وقتي ادو لير عيا راها اكو بدا كوليغا اي ودنك صوماليا وحان مرتي واي استوديوغا بشير معلن علمي لجند وصو عياري ناديغا وين اي مدبعاد غران كودنك صوماليا بني سماتكي مسر بشير كسولو فاقد ادعى راها su'aashu ku horeysa goorma bilowday ciyaarahan kubadda kolayga yaasi kugu dhirigeliyay runtii waxa ugu dhirigeliyay macallin hore u soo ciyaaray degmada soo ciyaaray oo markii dambe seeraa noqday oo magaciisa leeyahay Xuseen Fallaage oo ugu daray degmada markii ugu horeysay uu ciyaaray 1978 halkaas oo gobolka leeyahay 79kii dugsiga sare 15 meena uu ciyaaray isla 70 ilaa 80kii waxaan u ciyaaray gobol isla 80kii dhamaadkiisa ayaan waxaan galay seeraa naadiga mad baad waagi barismaadki Soomaaliya ee qaranka iyo naadiyada maxaa ka xusuusan kartaa Bashiir walaa wax badan ka xusuusan karaa naadiyadii wadanka jiray waa badnaayeen sida mad baad jeeyo horseed hool badda milishibiyo waaf sahan adiga waa badiil lama soo koobi karo dhanka qarankana dhanka qaranka ayartay horta waa kala duwanaayeen xilliyey kala lahayeen xilliyada ay kala lahayeen waxaa ka mid ahaa 1970s-kii dadka ahaa ilaa iyo 80s-kii 70s-kii waxaan ka xasuustaa special rag aan u jeclaa ay ka mid ahaayeen Saciid Qorsheel iyo Gees iyo xilligoodii waxaa ku xigay xilligii niniga weynaa Allaahu naxariistee oo la yiraahdo Xasan Macallin ciyaartoy ahaa iyo Bashiir Fokis, Axmed Muuse, Axmed Daahir, Warsame Dheere, Afweyne, Cadaawo Dheere, Xasan Wacdi waa badnaayeen qardhaasa ka mid ah Hantullah ka mid ahaa waqtigaas waxay ahaayeen ilaa iyo 70-aad ilaa 80-aadkii ATD waxaa soo baxay rag kale oo Shiiqa ay ka mid yihiin Cabdi Okey, Dhambe, Madoobe, Cali Gureey iyagana Yuusuf Macallin mid degeero waxaa jira sanad qaranka waqtigaas ku jiray Yuusuf Macallin ma fahamtay marka waa badnaayeen marka kooxdiina madbacada malaga baqa jira mise iska jaaba jaaba ahaydeen waagi barisamaadkii way jaaba jaaba maahan aad ayaana looga baqi jiray masalan tusaale markaan kugu soo qaato hadda jeey iyo horseed iyo baddo kale manishibi markaan la ciyaareyno anaga xoogaa waxaa noogu adkaay jeey oo laga badisa toorneyada andaatadan anaga ka badano masalan waxaa haystaa maalin raadi Muqdisho uu ka hadlayay tababar Cabdidheere mar la weydiiyey oo la yiriyaa kugu adag kooxaha mar horyaalka u qaaday waxaa xusuustaa inuu ka sheekeeyey minishibi waa ku luqluqdaa oo yiri horseediyo laakiin 4 saac ma seexdo markaan bacada la ciyaarayo
marka aad looga baqay jiray aad looga baqay jiray hadii loo fiiriyo ciyaarahan kale tabcan ciyaaraha orodada Soomaali ila iyo dahab inay qaado Cabdibile 1987 magaalada Roma ciyaaraha kubada cagta saas u maxaysa badan laakiin tifosiyaasha taageerayaasha kubada kolayga aad ayaa ma aragtay Soomaali looga qiimeeyaa marka maxaa keenaya isleedahay in basketball Soomaali halkaas uu gaaro hadii taariikh ahaan loo fiiriyo waagii carabta iman jireen Soomaaliya Afrika iyo meelaha kale runtii waa jirtaa horta ciyaaraha inay kala sareeyaan sidee tahayna maamulka ma wada aha waa ciyaartoyda ciyaartoyda basketka inta badan waxa horumarka gaarsiiyey waqtigaas waxay ahayd waxay kasoo bixi jireen iskoolaadka rag arday oo wax bartay oo matalanba markii macalinka uu yimaado kale uu leeyahay formalkan lagu ciyaaro sidii darsinko kale u xafidi jiray si dhaqsi ah marka waxbarashadaasa keenaysa mutaqaana haddana dad badan oo dhalinyaro badan aad u furfurcoon soomaali hadaa fiirisidna waxaa isleedahay waxay ku fiican yihiin xagga atletikada iyo basketka yani ahaan genetic ahaan marka waa jirta basketkiina ugu fiicnaan aad ugu fiicnaan okay Bashiir Saale Socotid waxa qaranka Soomaaliya ay ka qayb galeen ciyaarihii zone 5-ka ee bariga iyo bartamaha Afrika oo sanadkan lagu qabtay waddanka Uganda magaalada Kampala qaranka Soomaaliya waxay ciyaareen 4 jeer taasoo gabi ahaanba looga badiyay Soomaaliya 74 Uganda 85 Soomaaliya 79 Kenya 97 Soomaaliya 70 Rwanda 84 Soomaaliya 69 iyo Masar oo runtii la filayay 91 gabi ahaan sidoo kale ciyaarahan sanadlaha ah ee Soomaaliya marba ka qayb gashay kuwan bariga iyo bartamaha Afrika Cabdi Nasir horta aad iyo aad waxa uu xumahay guul darada waqtigan caadiga ah oo 4 ciyaaroon laga bajiyay guul daradana soo gaartay waayo dad badan waxa arkaysa oo aan ciyaartoy ahayn oo taageero ahaan ama ciyaar aan waxba ka aqoonin laakiin sida hadbiyadu u horumartay hadda internetka inta galaan iska akhristaan akhbaarada adduunka dad wax arkay odayaal saaso kale oo ku dhahay warkaalay Bashiir maxay tahay ciyaarta nagu dhacday oo mutaqaana hal guul xataa gaar weyn marka jawaab aan siiyana qowey laakiin ani ahaan waa aqaanaa guul daradan wax keenay iyo dhibaatadaas wax keentay ani ahaan waa aqaan laakiin odayaashii ugama sheekeyn karo fahamta marka aad iyo aad ugu xumahay waa waqtigii xilligii ugu xumahay ama waqtigii ugu xumahay Soomaali ciyaarahooda basketball especially aan maqlo mutaqaana ama aan arko in nalaga bajiyo mutaqaana Rwanda iyo Burundi iyo kale aan iska aan ku tashan jirin ama aan ka fikirin jirin oo kale ma aragta inaan naga badiyaan waa wax aad iyo aad u xun qaab daradii mutaqaana oo ugu xumahay fadhaxadii ugu xumahay aan arko tabcan ciyaar waa la iska badin karaa Bashiir ibn Male waana maamul baa la iska badiyaa laakiin waxaa dhacday in maamulka iyo macallimiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ay isku dhaceen iyadoo arrintaas halka ku lahayd ciyaarihii magaalooyinka bariga iyo bartamaha Afrika ee Cityga oo sanadkan bilowgiisa lagu qabtay waddanka Tanzania isla markaana uu ka qayb galay ciyaaryahanka weyn ee rekordka adduunka heysta Faisal Aadan marka arrintaa maxaa ka leedahay arintaas waa arinta kaliya aan hadda isleeyahay guul darada hadda qaranka keentay iyo maamulkooda kasoo horjeesiga ay kasoo horjeesteen ciyaarahan oo intercityga ama magaalooyinka ay ka qayb galayaan oo aan jeclahay waliba laba magaalo iyo saddex magaalo meesha ay ka qayb galayaan magaalooyinka dhan loo ofar kareeyo inay ka qayb galaan si waagi annaga ciyaar jirin oo kale waxaa laga xuli jiray qaranka gobolka li hata zeerada kali hata laga maxuul jirin gobolka markii la arko ninkii qatar ah oo u qalma zeeraa ma aha qarn u qalma hata waagi oo maamulka fiican uu jiray tabaraasha ajaanibka ay jireen oo kale ninka degmo ku qarn uu dhili jiray ama gobol tu qarn ma fahamta soo naadiyaysan marka hadii maamulka hada jiray ay leeyihiin ninkii u soo ciyaaray garow ama ninkii wardhiigle u soo ciyaaray ama ninkii muqdisho u soo ciyaaray ma dheeli kara qaranka yey keenayaan marka dhalinyaradan iska ororoda basketka oo Minnesota jooga ama Toronto jooga ama London jooga may keenayaan waxay keenayaan malcabta waxa loo keena waa waxyaalaha qaarkood aan laga fiirsanin waa in ciyaar kasta oo la dheelo ama kuwa xamar ku dheela ahaadaan ama kuwa dheela ahaadaan mutaqaana intercityga especially intercityga waxaan u baahanahay ayaga naftooda qaranka laga xulo sanadba ka qayb galno ayaga naftooda qaranka laga xulo ayaga experience loo kasoo dheelay mutaqaana dibad kasoo dheelay marka aad iyo aad ayaan waxumahay maamulka in ay yiraahdaan waxay ka qayb galay ciyaarahaas ma ciyaari karaan ma laga yaabaa laakiin Bashiir inay tahay arrin shakhsiyad ah sababtoo ah hadda imaam waxaa iska batay dadka qaarkood ee xilka haya inay u isticmaalayaan qaab shakhsiyan ah oo la ilooba calankii Soomaali iyo qarankii Soomaali ee ka qayb galay ciyaarahan ka dhaca Afrika
وجرت أبو حقوين وهذا عبت وين وكنت أبا بديس كان على قبضنا يودي بعتذا باسكت كجدال نوردكت فوتبول كي أدليت كذي إنك هور مري هامبول كذا كجدال كيم حتى إنك هور مري وحكم ده ما شاء الله مملكة صوماليا سكس تبه كوي مدن أرتن نقول بأنه راعوا مملكة دي لا دورته نقول بأنه راعوا صح مركب مملكي أنك أنت أرق نوناجيس عن راعي لهن هدي أي أركان شلي نين ماش متقنا مملهي أي كقاعدين جالن جهاني وأركان متقنا نين كاسا إنترسيتي وتي مع عياره ولي وضع وكل حجرا هدي أركان مال أنجاري إنه أي مال إيجارة يعني إسكير وح أنا قديم نودي كنا واتاس بدك ليه عن مركب عن ربي أنا أمضى سوماليات وصه رج شلي ده هي متقنا waxaan sameeyna nimana qaran dumi nimana san yeelay iyo inay Soomaalida u arkaan nimanka maanta qaranka duminaaya inay maamulka dadka hadda haya min bilaw illa dhamaad inay yihiin gudoomi illa xukay sababta kaantan ay tahay maanta maadaama ay maamulka noo wadan ma aysan fiirin qaranimadeena iyo calankeena ima aysan fiirin waxay fiiriyeen challenge shakhsi oo hadii loo baahan ama gacabi karo engineer baan oo shala xukay aha فهمت ان اي قرن كدن قال انت اسك دغان اي جالنج ان جينير بان كو سمينا ذاتس واي اي ودي ديهين ايرتو ولبا او كا قيب غلا دغانا انترسيتي اوتو اما لوو تومو دينا عاس فهمت او مانت نو كين لاي غول نو كين لاي ان اسك ريبان تاس انا كينيسا تاس كانت غندرا اوكي داوديال سند كان بلوغيسي وها سيدا سؤاشا كوما قشين لو قبتي ودنكا تنزانيا عياريه مغالوينكا باريغا يو برتمها افريكا الصومالي طبعا وها قيب غلي غروي يو هرغيسا سيتي يودا كوخدا بونتلاند اي غروي سيتي اي سو غارتي عيارتي فاينالكا او مصر اي كبديساي عياريه كديب وهي اسودالين او سي اد وينه لوو سو دوويي بونتلاند مغالدا غروي iyadoo ay ka qayb galeen dhamaan madaxda maamulka ugu horeeyay madaxweynaha iyo dadweynaha Red Puntland si aad ah loogu soo dhaweeyay bashir xilligi ciyaaraha inner city-ga bariga iyo bartamaha Afrika ay socdeen xogeyaha xilka Soomaaliyeed ee kubada kolayga Dr. Saciid Faarax gabi ahaan uu ka soo horjeestay in ciyaarahan la qabto wuxuuna ka hadlay warbaahinta isagoo ballan qaaday in ciyaariyahan ka qayb gala inner city-ga aan qaranka mar dambe u dheeli doonin kaaso uu ku jiray Faisal Aadan oo hadda ka hadashay waxaan ka hadalnay shakhsiyadda iyo waxyaalahan jira yaan ka hadalnay marka inta badan waxa la yaqaanaa hadii arimahan hadda dhacay oo qaranka sidan looga bediyay aan la ogaado dadka waaweyn ee shirkadaha maamula dadka meelaha qaarkood ka shaqeeya waxay leeyihiin aniga waxaan soo fadhiisanayaa halkan waxaan warbaahinta waxaan siinayaa in aan iska xajiray soo kuma wanaagsan xogayaha oo la dhigi karo isaga ayaa gabi ahaan waxaan ka mas'uulaynahay waxaan dhacay inuu iska casilo xilka iska dhiibo thank you solo arintaas waxa soo baahnaa inaa weydiiso arintan hore uga hadlay in maamulka uu casilo marka ummada Soomaaliyeed oo baahan inay ila arkaan fashiladan ay ku fashilmeen bal marka waxa fiirisan ciyaaraha intercity-ga oo la ciyaaray marba waxa ciyaaray saddex magaalo afar magaalo intii awooda taaso waxa noo sahleysa hadii aan runta aan ka hadalno aan fiirino easy nooga dhige si aan qaran u xulana xitaa ciyaarahan waxa ka qayb galay magaalooyin dadkan magaalooyinka ciyaartooy waxay keensanayeen oo magaaladii naftooda mudqana ku ciyaaray dad dibadda ay ka keensadeen magaalooyinka u matalaya macallinka qaranka xataa wuxuu janis u helayaa oo janisku ugu fiican u helayaa dhalinyaro experience u leh waa arrinimo u leh marka waxaan u muuqataa arintan Saciid iyo gudoomiyaha iyo dad badan oo mutaqaana oo la dhinaca oo ka soo horjeeda wali waxay wadaan qaran dumis oo ah ayaga dadka ay ku sheegay inay qaran dadka la dumiyaan qaran dumis ah in wali challenge oo yaani shakhsi ahaan shakhsi kale ah meesha ay ka socoto ay ka socoto marka challenge gaas oo shakhsigaas wuxuu ka baxay booski qaranimadii wadanimadii calankii loo orday marka waxa fiicnaa lahayd azilaadan ani mar hore ma ka hadlo in is azilaan mutaqaana ninka inuu is azilo oo mutaqaana maamulkan oo san maamul jira oo san ahayn marka waxaan ku codsanayaa Soomaali oo dhan aragtida ay ila aragta maanta maamul xumada jirta in maamul cusub oo dib loo soo doorto la sameeyo oo laga soo fikiray oo wax qaban kara wax qaban kara okay kadib waxa dhacday in isagu isla markaa ku sugan Faisal Aadan ku sugan ciyaarihii in wada hadal u dhaxmaray isaga iyo xogayaha
isagoo yiri wuxuu weydiistay nus milyan dollar contract ahaan in la siiyo, taasoo markii dambe xataa waxay gaartay b b c-da laga wareystay warbaahinta lagu faafiyey. Ma habooneed xogayaha in wax isaga iyo mid ka mid ah ciyaaryahanadiisa in warbaahintasan loo gudbiyo oo maaragtay laga dhigo fadeexo ahaan looga dhigo Faisal? Horta wallahi arrintaas arrin xun ay ahayd. Soolood waxaan ka hadalnay ninkan maamul xumada uu hayo mar hore horan kugu soo sheegay. Marka ninkan nin dhalinyar waaye Faisal, nin world record sameeyey waaye, dabeecaddii waaye waddanka annaga aan joognay qaranka iyo wadanimada soo nala ahaa, yacni qaranka annaga u baahnay inaan qaran u ciyaarno oo magac yeelano oo mataqaana kadib ordi jirno oo galab iyo subax alamiintay jirnay. Ninkan waa nin aada u dhalinyar, waa nin qurbaha jooga, waa nin fisikiliisi iyo wixiisii iyo mataqaanaa dhismihiisii awooddiisi iyo wixiisi asaga gaar ahaan u helay, laakiin aan weli fahamsaneyn qaran u ciyaaridda oo mataqaanaa ooiyo wadaninimada funaanada qaranka iyo qaranka maaliyada gashada qiimaha ay leedahay, waa nin aada u da'yar oo aan fahamsaneyn. Saciid Baarax marka waxa waaye marka uu leeyahay wiilkan abolojaas soo sameeyey, horta marka hore asaga abolojaas waxaaba looga baahnaaba mar horena warbaahinta kusoo qoray hadallo uu soo yiri asaga looga baahnaayay mataqaanaa abolojaas inuu sameeyo khaladaad uu ka galay dad lajan ah ciyaartooy ah ama maamul hore usoo hayay khalad weyn uu ka galay isaga ayaa abolojaas looga baahnaa. Marka haddii uu u fakeray wiil yar asaga uu dhaloo kale wiilkiisoo kale ah meesha u dhihi lahaa warniyahu kaale maaliyadan iyo qarankan waa saan qiimaha uu leeyahay qaranka iyo sida kale u kala sheego u fahamsiiyo inuu warbaahin inta soo geliyo uu yidhaahdo ha soo qoro warqad kan ha sameeyo, wax aada u fool xuna ahayd. Ummadda dhanna waxa waaye dadka dibadda lagu wada sheekeysto ama qoraalada waa dad aaday ugu xumaadeen arrintaas, waana arrin ninkan dhalinyarada lagu xumeeyey asaga in abolojaas loo sameeya ninkan dhalinyarada ah, maadaama isaga faa'iido hadda aragti ahaan aniga waxaan bu arkaa ninkan nin dhalinyar waa inuu isleeyay adaa lagu baahan yahay, ma fahamtay? Waana run markaa saas u fiiriso world record in haysta qaranka asaa u baahan, ma fahamtay? Maanta qarankaa u baahan Faisal. Faisal waa nin yar ma fahamsana in isaga qarankii u baahan yahay ma fahamsana. Marka saas inuu u fahamsiiyo war qarankii kuu baahan, qarankii oo dhan soomaaliya dhan aday ku baahan tahay worldrecordlasoo fahamsiiyo. Sax, waa gartay. Kadib xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, cadaadis aada u weyn ayaa wuxuu ka soo furay dhanka dowladda ayuu uga yimid iyo taageerayaasha, iyadoo lagu amray in Faisal aadan oo rekoordka adduunka haysa 59 dhibic ayuu gool ayuu dhaliyey isagoo hal cayaar kaliya dhalay, ilaa hadda lama jabinin u cayaaro Soomaaliya, taasoo xiriirka Soomaaliya ee kubadda cogta ay ka codsadeen in raalligelin uu bixiyo Faisal oo hadda aad ka hadashay. Bal inta aadan ka jawaabin, bal ila daawo xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Dr. Saciid Faarax oo warbaahinta si toos ah ugu sheegay in Faisal oo aan bixin raalligelin aan u cayaari doonin qaranka. Bal ila daawo. Faisal aadan laacib weyn waaye, laacib Soomaaliyeed waaye, wuxuu ku adkaystay inuusan apology bixin, wuxuu ku adkaystay maaragtay in wuxuu rabay haddaan la siin inuun cayaare. Marka wixii aniga dembi personal iga gala male, dembi uu galana male, laakiin bacdamaa Soomaali magaci Soomaaliyeed uu ku dhiilayay waxaa haboon inuu maaragtay Soomaali u apology garay iyo xulka qaranka iyo federationka inuu apology u bixiyo. Ilaa iyo hadda apologyga haddaan laga hayn, uusan Soomaalina apology garan, waddankan apology garan, kooxdan apologies gareen, federationkan oo apologies gareen, ilama ah inuu soo noqon. Waa ka hadashay, waana aragtay haddii record laga hayo video ah oo warbaahinta aad fadhiisday aad tiraahday saa ka hadashay, runtii waxaaba laga yaabi karaaba Faisal aadan waa nin dhalinyaro oo North America ku koray inuusanba fahansaneyn sidii waagii idinka ugu cayaari jirteen naadiyada Soomaaliya haddii ay ka qaybgalan cayaaraha bariga bartamaha Africa ama raggii qaranka u cayaaray maaliyadda qiimaha ay leedahay ay wax walka qiimo badan tahay. Hadda xataa xilligan la joogo dadka qaarkood haddii la yidhaahdo qarankaad u cayaaraysa lacag bixi iyaga baxsanayaan. Marka ma habooneed in warbaahinta lasoo fadhiisto la yidhaahdo hadduusan raalligelin bixinin in uu u cayaaray cayaar ka mid ah magaalo ka mid ah magaalo muhiim ah oo Soomaali ka mid ah garow u cayaar haduusan raalligelin ka bixin qaranku ma dhiilay? Micnaha halkay ka socotay ilaa hadda ma fahmin aniga. Micnahan waxa ay ka socotay horena waa kugu soo sheegay, ninkan Faisal ah oo raalligelin inuu bixiyo iyo sheekadan iyo maamulkan waxay ka socotay
xukayee hore wali lagu la dagaalamayo lama bajeedaba qaranka mataqaana aniga qiimahan la leh oo calankan bluega iyo ciyaaridiisa iyo qiimahan la leh raggan maamulka uma bajeedaanba ninkan faysal meeshii laga faa'iidaysan lahaa nin dhalinyaro waaye hore kugu sheegay oo laga faa'iidaysan lahaa looma jeeda waxaa loo jeedaa xukayihii hore wixii agtiisa mara ama la fariistaba inaysan qaranku ciyaari karin war haddii example aan ku siiya annaga michael jordan iyo magic johnson iyo oo soomaali ay ka dhasheen hadday maalin ay soo salaamaan xogayihii horebaan ay soo salaamaan dhinacyiisa ay fariistaan macalinka qaranka muxuu leeyahay michael jordan looma dheeli karaa ma waa khalad tabcan faysal aadan waa michael jordan soomaaliya faysal maanta waxaan u arkaa michael jordan soomaali inuu yahay maanta waxaan u arkaa haddii yacni isaga iyo raggii u ciyaaro oo horey qaranka ugu ciyaareen oo guulo u keeneen hadday maanta u ciyaari lahaayeen ruwanda iyo nagama badi lahayn anqabakey waxaan u badi karaa challenge waxaa nala samayn lahay masar bes okay iyadoo cadaadiskii sii batay xilligii cayaarahana ay soo dhowaadeen xiriirka soomaaliyeed ee kubadda koleyga wuxuu ku adkaystay in uu raalligelin ka bixiyo lacagihii uu weydiistay faysal si arrinta loo damiyo xiriirka waxay sameeyeen mahmahdan kulley waxaan filay reer wardhigle iyaatay waa taqaanaa sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan iyagoo soo qoray markaa si fiican u dhegayso waraaq ay ku sheegayaan in faysal uu raalligelin ku bixiyey waraaqda iminka shaashadda ayay saaran tahay isla markaana la cafiyey qarankana uu dheeli karo waraaqdaasoo markii dambe la ogaaday in ay fals ay tahay waxba aan ka jirin marka waraaqda lasoo qoray bashiir waxay ahayd in la yidhi faysal waa ku mahadsan tahay raalligelintii aa noo bixisay qarankana u dheelisa sida shaashada aan ku aragno laakiin markii faysal ay miidiyaha ama warbaahinta la xiriireen ay yidhaahdeen waxba kama jiraan raalligelin ma bixinin yaan raalligelin siiyaa maxaan raalligelin ka bixiyaa uu yidhi marka ma kula tahay in waraaqdaas la dhihi karab inay ka dambaysayba burburkan aan ku aragnay ee ka dhacay magaalada kambala sid ducaale horaan kugu sheegay erkan markuu leeyahay mataqaana waraaquu soo qoray kanuu soo wax warqad uu soo qorana media annaga kumaana arga ma fahamtay isaga keliyahan kan maqalnay faysalna waa kan uu arrintan uu beeninaayo soo ma fahmin mana loo baahnaynba waraaqad inuu ku xiro yarkan yarka oo mataqaana horaan kugu sheegay mabab loo baahnaynba inuu ka hadlaba waraaquu soo qoray iyo kan lacaguna soo weydiistay iyo ana u malayma hataa mataqaanaa haddii lacag uu soo weydiistayna waxaan umalaynaa dad ayay ka mid inay yidhahdeen saas dheh si mataqaana looga dhigo reason lacaguna soo weydiistay qaranka muu ciyaarayo in saas loo dhaho okay asbuuc kadib markii warbaahinta ay soo ogaadeen in waraaqdan waxba ka jirin waxaa waraysi aada u dheersiiyey warbaahinta telefishinada ka mid ah telefishinada ka dhisan waddankan UK macalinka qaranka cumar cabdulqaadir baarajab oo warbaahinta madax bannaan ku eedeeyey inay qaswadayaal ay yihiin oo maaragtay dagaal iyo waxaan loo baahnayn hoos ka wadaan balna la daawo hadalkan macalin baarajab uu yidhi dadka dhan way danaynayaan aan umalaynaa arrintan in maaragtay ay la xaliyo uu xal ku dhammaado horta runtii wixii dhacay waa dhacay mana aha inaan soo qaad qaadno wax oo shalay aan ka wada hadalnay websaydyada lagu qoray qof kastuu ka dharagsan yahay arrintaas laakiin anoo macalinka xulka qaranka ah waxaan caddeynayaa faysal inuu diyaar u yahay inuu xulka qaranka maanta u safto oo u ciyaaro isagoo meel kasta ka sheegay isagoo sida aa maqashay uu soo cudur daartay isagoo qaladkiisa maaragtay yiri aniga diyaar waxaan u ahay inaan xulka qaranka u ciyaaro maadaama uu wiilkii isagoo ah wiil ciyaartooy aada u fiican ciyaarihii tanzaniana uu yahay rekoorkii adduunka haysta uu ka dhaliyey habeen hal habeen 59 points uu ka dhaliyey kooxda xulka qaranka rwanda ma garano ciyaartooy aada u fiican waaye keliya aan rajaynayo inuu uu noqdo ciyaartooy akhlaaqdiisa iyo respectiga laga rabo inuu muujiyo tartankan noo soo socda taas keliyaan ka rajaynaynaa anigana waxaan ku leeyahay faysal aadan sida aniga ilaa iyo hadda xoogaal aan ku ahay in faysal uu diyaar u yahay inuu xulka qaranka u ciyaaro inkastoo aan shalay aan ka akhriyey website
ssbmedia.co.uk in arin runtii aan aad maaragtay aan ula yaabay, waayo waxaa la yidhi haddii maaragtay baaquliga raashinka ku jiro uu daboolan yahay ya urkiisa kuma soo gaarayo, wuxuu yahayna ma dareemaysid, laakiin haddaad daboolka ka qaadid waana ogtahay inuu wax ku jiraan. Haddaad daboolka ka qaadid waxaa urinaysaa waxa ku jira baaquliga mise maaha. Marka maxaan annaga aan u faagfaagaynaa arrimo aan loo baahneen in la faagfaago? Bashiir, waa aragtay macalinka qaranka Cumar Cabdiqaadir Baarajab uu yidhi faagfaagitaankan iyo daboolkan laga qaadayo cuntada oo sida kala noqonaysa, marka see u aragtaa hadalladan uu ka dhawaajiyey macalinka? Horta aad iyo aad ugu xumaa. Marka hore macalin Baarajab waxaa la yidhi baddan maaragtay hal malaayo qurmiya soomaali sooma dhihin, laakiin Baarajab keligiis ayuu wuxuu dhex galay horta maamul dhiiqa mataqaanaa kula jira lugaha ayuu dhexda ka galay. Marka ninka raggaana mataqaanaa ama qofka bini aadamka mar waa qaldami karaa, mar waa ka xumaa kartaa. Baarajab hal mar hadduu qaldamay laakiin waxa xumaa dhiiqadan uu ku dhex jiro mataqaanaa maamulkan uu dhex galay xumaantooda uu dhex galay. Marka arrintan uu ka dhawaajiyeyna taas aad iyo aad aan uxumaa Baarajab arrintan ku dhawaajiyey. Okay, cayaarihii ayaa bilowday dhammaadkii bishii hore. Faisal aadan weli ma soo bixin, wuxuu joogay North America, laakiin waxaa la arkay dad badan oo asxaabta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo Yurub iyo North America ku nool si qaas ah loo casuumay oo aan shaqo ku lahayn dhanka xiriirka oo aan title haynin, iyadoo wafdigii xamar ka yimid ay dhib ku noqotay soo gelidda garoonka uu ka mid yahay guddoomiye Cadaani. arrintaasi u aragtay mise waxaa bilaabatay waagii dibadda laidin qaadi jiray oo wafdiga uu ka badnaa cayaaryahanada? Horta arrintaas arrinta aad ula yaabo aad ugu xumaaday ahayd. Waana arrinta aan u arkay mataqaanaa kala jabka basketballka heesta group oo mataqaanaa maamul la safan mataqaanaa Saciid iyo mataqaanaa Cadaani iyo ay ewel sheekada ahayd, laakiin hadda waxaan ku ujeedaaba Cadaaniga naftiisa inuu ka baxayo daaqadda ka baxayo, waayo markii qaran uu meel aadayo waxaa la qorsheyn jiray 12 ciyaartooy, laba macalin, guddiga baxaya, taageere haddii loo baahdo markaas hal taageere, laba taageere oo caan ah, qaranka ku caan ah, ma fahamtay, oo la wadi jiray dadka inta kalena waa soo dabari jireen, kuwana waxayba degayin waddankaas lagu ciyaaray, waddanka degayin. Marka mid aniga aan la yaabo waxa waaye, anigi waxaaba laga soo arrintaas ma ogeen Uganda qof iga soo waca, wuxuu igu yidhi wariyahow sheekadan maxaa guddoomiyihiin iyo wuxuu ku soo galaya hawr iyo gabadhii isku waqti nurku murguuday aadan u salaamay, waxaan isku waqti ahayn legend aad iyo aad legend isku gobolaan ciyaarnay koobaan wada qaadnay. Marka aad iyo aad waxaan ugu xumaaday wafdiga qofka ugu weyn oo madaxa wafdiga ugu qatarsanay ayada ahaato, maamulkii Baasal iyo Cadaanina waxayba ahaayeenba dadka maamulka ah. Marka baalkan baashahan oo friiga oo madaxtinimada ee tahay dadka xaq u leh waxay ahaayeen Cadaani, Baasale iyo mulki inay mataqaanaa banaanka laga dhigo waxooda. Marka la soo waxaa la yidhi Cadaani wuxuu kusoo galaya guddoomiyihii dhammaan lacag kusoo galaya iyo mulki, iyo waxaan ihi arrintaas dib uga fiirsaan saaxiib oo soo hubso, ma fahamtay. Laakiin markaa warbaahintii aan arkay arrintii run ay noqoto waa midda aan la yaabay. Waxaan aad ugu xumahay Saciid oo ah mataqaanaa xoogayaha iyo dad reer Yasma la dhaho la socda isaga, inay ayaga keliya u tashtaan ay mataqaanaa ay soo sameeyaan mataqaanaa baashihii loogu talagalay dad mataqaanaa guddoomiyihii iyo wafdigaas loogu talagalay inay kusoo wataan dad aan loo baahneen ama mataqaanaa meesha ay muhiim ahayn inay tagaan, xataa muhiim u ahayn inay kusoo wadaan. Marka waxa waaye qaskii mataqaanaa meeshii ooba yaraaba hadduu kasii weynaanayaba ujeeddaa wax loogu talagalaba inay taabo waxaanba. Okay, Bashiir, inta badan waxay ku marmarsiyoodeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga macalimiinta iyo maamulka in waqti fiican aysan u helin inay tababar sameeyaan xilliga cayaaraha, iyadoo aan ognahay in cayaaraha dib loo dhigay dhowr bilood in dib loo dhigay, xilligaasna ay tababar ku sameeyeen Minnesota. Marka arrintaas ma jirta. Macalinka labaad Axmed Daahir ayaaba la joogay Minnesota, waqti badan xiriirka ayaa soo qoray oo leh tababar ayaa ku sameeyna. Marka taas excuse ma tahay oo fiican? may wax excuse lira ma aha taas, waayo
waqti waa maqlay inay yidhaahdeen ciyaartoydii waxaan mataqaanaa tababar fiicanaan soo siinay waa xareynay muddadaas ay ka hadlayeen ayaga. Marka ciyaartoydii muddadaas la xareeyey oo waqtigaas la xareeyey mis dhihi kartaa guuldarrey keenayaan isma dhihi kara annaga kalsooni waxaan qabna weyn, laakiin u malayn maayo ciyaartoydaas la xareeyey inay ahaayeen ciyaartoydii qaranka runta ahayd. Ma fahamtay, ciyaartoydii qaranka runta ahayd waa kuwaan laga tegey oo loo diiday dhinacii hore aan kugu soo sheegay. Ma fahamtay, marka ciyaartoydan kale ay sheegayaan mataqaanaa ma fahmin sheekahaas ay wataan axmed daahir iyo dadkan jooga mataqaanaa north america oo waliba iyo siciid mataqaanaa xoogayaha waxay la noqotaan arrin yaab leh. Soo la horena waxaa kugu sheegay alabiinto ciyaartooy maadaama janis maanta waddankii usan u nabad ahayn waddanka hadduu nabad yahay waddankaaba lagu alabiintee lahaa oo macalin mataqaanaa, laakiin qurbaan joognaa soo maaha qurbaha dadka cayaaraha badan ka qayb gala oo experienceka leh aan u baahannahay mabay u heli karaa majaaniska uu sheegayaan ay leeyihiin ciyaartooy alabiinto badanaa soo siinay mataqaanaa waa waxaan ujeedna mataqaanaa oo warbaahinta keliyana, laakiin aad iyo aad aan uxumahay. Okay, sidaan la socno faysal oo kusoo biiray kooxdii qaranka iyadoo weli xaalka xerada qaranka ay ku jireen oo maaragtay ay arrimo ay ka jireen, marka ma dhici kartaa haddii isdhexyaac iyo isjiidasho uu ka jiro inuu saameyn ku yeelan karo cayaaryahanada ka qaybgelaya inay la cayaaraan masar ama uganda ama ruwanda ay la cayaaraan, saameyn ma ku yeelan karaa haddii xeradii ay kasoo baxayeen uu qalalaasi u ka jiro? Adaaba sheegaya xerada mar hadduu qalalaasi kir jiro soo bixitaankooda waxa weye waa arkeynaa inuu qalad ka jiro. Ma fahmino, marka faysal yarka faysalna aad iyo aad aan ugu xumahay, faysal ahaan aad aan ugu xumahay, ninkaas mustaqbalka leh dhaawac weyn ay u geysteen. Ma fahmna, aad aan ugu xumahay. Laakiin haddii aa macalin tahay, macalinka qaranka haddii lagaa dhigo oo faysal uu disibliinkiisa uu xun yahay, soo qasab kuma inaad ka fadhiisisid xataa aad ka sarta qaranka soo ma noqon kara haddii disibliinka ilan waxay effect ay ku sameynaysa ama dhib ay u keenaysaa ciyaaryahanada kale? Maxaad taas baraja oo macalinka awood inuu u helay ahayd horta marka hore number one awood inuu asaga u helay ciyaartoydii inuu asaga yaqaanay ahayd, sida shalay kuwii qaranka hore u wado kale u yaqaanay, sida faysal oo kale iyo gruubkiisii hore ula soo cayaaray, ciyaartooy isaga oo aqoonin waa loo keenay. Maamulka sidii uu ku ogaa mataqaanaa waagii hore oo kalsoonidii isku qabeen ama cumar baraja ma uusa arkin, wuxuu arkay maamul mataqaanaa gadaashiisa socdo siciid iyo axmed daahir iyo axmed muuse iyo isdaba ordayaan. Marka qalalaasihii meeshaas ka dhacayna faysal waa kudhex mataqaanaa waa ku dhex dhumay, baarijabna waxay ahayd awood ahaan macalinimadiisa inuu wuxuu qaban karo uu qabto, laakiin aad iyo aad ugu xumaa baarijab wuxuu galay mataqaanaa badka weyn uu dhexgalaa. Okay, maxaa sababay in ciyaaryahanadii muqdisho laga keena hal laga cayaarsiiyo inta kan la bedel lagu wada tuuro? Maxaa dhacay sababta keenta oo north america iyo yurub loo wada cayaarsiiyo? Taas waa midii aan isweydiinaba. Afarta ciyaartooy oo muqdisho laga keena, muqdisho aragtay laacibiin mataqaanaa kooxo badan ay ka jiraan waqtiga xaadirka oo nabad ah, laacibiinta afarta laacib oo laga soo xulay maxaa u maleyn kartaa waa afar laacib oo khatara soo maa? Marka haddii oo afarta laacib hal laga cayaarsiiyey waa arrinta hadda aan su-aasha hore aan kaaga jawaabo kale, macalinka wax awood u leeyahay ma leh? Raggii oo mataqaanaa north america wateen ciyaartooyda ay wateen ciyaartoydaas kale inay cayaarsiiyaan oo dhinacaan kale wax ka yimid iyo baarajab arrintiisa dhanba laga boodaba. Okay, cayaartii labaad oo muhiimka eeda kenya waa la fadhiisiyey faysal isagoo la sheegay in lagu xukumo la yidhaahday sharcigii u yaalay xerada ayuu jebiyey. Ciyaaryahan oo lagu sameeya idinka waagaa ciyaari jirteen, haddii sharci aad jebisaan waa lala tiigsan jiray, laakiin waxaa taa kasii daran macalinka qaranka oo xanaaq ka muuqdo waraysi aad u dheersiiyey waxyaalo runtii qaasa uu ka hadlay oo u dhexeeya macalinka, waxyaalo waxaa jiraan private oo qaasa laga hadlinayaa jira macalinka, ilan waxaan ahnaa geelu laba jir soo wada mara, ninkan waa 20 jir, waxyaalo qaarkood waa samayn karaa. Bal nala daawo Bashiir, waraysigan dheer uu bixiyey baarajab oo runtii dadkii xataa yaqaanay xogaa ay aad ula yaabeen. Haddaan ka hadlo arrinta faysal, faysal markii uu yimid wuxuu beledka yimid waxay ahayd inuu yimaado bisha 16-keedii iyo 15-ka kasoo baxay, waxay ahayd inuu yimaado Kampala maalinta Arbacada inuu soo galo. Faysal waxaa dhacday in iyagoo asagoo la jira macalinka Axmed Daahir iyo yarka Maxamed Maslax ay isla socdaan, iyagoo saddex ah ayay waxay kasoo baxeen magaalada Minnesota. Arrintaasna Axmeda si fiican ugu hadlaya insha allah, laakiin yarkii sidii ana xogaal aan nolo sheegay in ciyaartooygaas uu dib ugu dhacay maaragtay flightkii
oo la soo raaci lahaa marka ay naqatay in flightkii ka tago sababtana uu sheegtay in maartay ay hurdo la tagtay oo noo yiri sidoo noo sheegay arintaas ka bacdi waxaanu ka helnay Faisal email oo uu leeyahay aniga diyaaradii ay ka tagtay please meeshaan aan jooga hal ii soo dira lacag oo aan ku soo baxo xiriirkii anaga oo meeshii joognay go'aan la gaaray waxaan go'aan ku gaarnay Faisal inaan loogu tagin magaaladaas oo la keeno wax kasta aan ugu qaadato lacag baan bixinay lacagtii dhibtay federationka lacag uu bixiyay oo ticket cusub ayaa loo gaday oo laga keenay ticket ah Chicago to maarti Turkiya Turkish Airways soo qaaday Turkish Airways waxay keentay magaalo kale hadana waxay keentay Kampala wuxuu yimid after 4 days arbacadii ahayd inuu yimaado khamiis jimco sabti subaxdeedii ayuu soo galay annagoo maalintaas subaxdii markuu soo galayna maalinta ku xigtayna aan lahayn game-kii marka waxa dhacday ra'yiga anaga aan dhiibanay waxay ahayd airport-ka marka laga keenay yarkaan dirita loo geeyo hotelka si uu u nasto si uu berito ciyaarta aan la ciyaarayna Kampala uu ka qayb qaato sidii ayaa yarkii loo qaaday waxaa la geeyay hotel keligiis ah oo degan qolkiisa jiifkiisa ah ayaa la dajiyay ilaa iyo habeenkii ayuu hurday sabtiga subaxdii uu soo galay hoteelka qolkiisa oo galay ilaa iyo habeenkii ayuu hurdayay habeenkii markuu hurdada ka soo kacay nimankii hoteelkaas uu aan dejinay waxaa deganaa xiriirkii gudoomiyaha xiriirka deganaa waxaa deganaa kaaliyaha kuwaad ee xogeyaha Baasaale waxaa deganaa saxufiyiintii nooga timid Muqdisho waxaa deganeed gabadha Mulki Nuur Muday oo gudi meesha wada joogeen aniga oo macallinka xulka qaranka ah ayaa habeenkaas waxaan tagay hoteelka uu jiifo Faisal ayaan waxaan qaatay baabuur waxaan ka soo waday meesha hoteelka aan dhahay Faisal haddaad i raacisaa waxaan ku geynayaa meesha ciyaartoyda jiiftaan ayaan ku geynayaa wuxuu yiri okay coach wax aan ka qabo ma leh alaabtii soo qaatay dharkii soo qaatay waa soo wadnay waxaan keenay xerada xerada ciyaartoyda markaan keenay oo meesha annagoo joogna ayuu maaragtay half an hour kabacdi nus saac iyadoo markaan sii joogna wada hadlayna anay asaga ayuu wuxuu iga codsaday telefoonkiiga wuxuu yidhi coach waxaa isiisaa telefoonkaaga isii waxaan rabaa inaan la hadlo aabe iyo hooyaday oo Mareykanka joogaan marka telefoonkiigan siiyey aniga telefoonkii markaan siiyey telefoonkii uu ku hadlay waana nambarka xataa anaa ku qoray telefoonka nambarka aan u qoray anaa telefoonka ku qoray waa u diray waa siiyey dhinac buu aaday telefoonku ku hadlayay marka telefoonka ugu yaraan ilaa iyo 15-20 minutes uu ku hadlay kabacdi isagoo telefoonka ku hadlaya oo haddana telefoonkii mar labaad ayuu wuxuu dirsaday telefoon ayay ila tahay aniga iyadoo sidaas aan u joogno ayaan waxaan ka war helayaa in ay albaabka ay ka soo galeen baabuur saaran saddex gabdhood ayuu xeradii keenay markaan arkay gabdhihii xerada soo galeen oo garbaha ka haysto ayaan waxaan iri Faisal please meeshaan looma ogola waa xero ciyaartooy adigana waxaa tahay ciyaartooy xulka qaranka Soomaaliya waa inaad dhowrtaa sharciga noo degsan wuxuu yiri sharciga idin degsan aniga ma aqaan wuxuu yiri aniga sharciga waxaan ka imid America sharcigeena waxaa laga yaabaa inay kala gedisan tahay laakiin adiga iima sheegin sharciga aad rabto inuu saxd yahay haddii aan naag keeni karay hadaan keeni karin xerada waxaan dhahay logically baladkaaga America markaad joogtid adoo jooga ma naagaha xerada soo gashataa ma la ogoliya xagga wuxuu yiri yes qof kasta girlfriendigiisu soo gashan karaa xerada marka waxaan dhahay dhageyso hadda waa inaad gabdhahan ka bixisaa xerada hadalkii uu maqlay wuxuu yiri maaragtay aniga waa bixinayaa marka wuxuu la dagaalay dhalinyaradii ciyaartooyda arrimahan dhan oo uu sameeyey habeenkaas waxaan u aragnay inay tahay wax qalad ah gabdhihii wuu kaxeeyey wuu banaanka u bixiyey wuu soo noqday waxaan yiri Britain wada hadleyna
maalintii kale annaga go'aan aan gaarnay annagoo tababaryaasha anigii axmed daahir waa wada fadhiisanay go'aan waxaan ku gaarnay haddii uu faysal rabo inuu ciyaaro inuu apologize macalimiin ahaanna siiyo annaga isla markaasna apologize uu siiyo ciyaartooyda waayo wuxuu sharcigii kooxda u degsanaa ayuu qaladka galay faysal markii aniga aan u tagay waxaan dhahay faysal waa inaad cudurdaar bixisaa aad siisaa macalimiinta aad siisaa ciyaartooyda isla markaasna aad ka cudurdaarataa macalinkaaga oo kaa keenay america axmed daahir oo aad ku noqday hadal aad maaragtay warkiisii aad jibisay waa inaad ka cudurdaarataa wuxuu yidhi ma cudurdaaranayo aniga markuu yidhi ma cudurdaaranayo anigana waxaan dhahay you faysal you are out of the team waxaan dhahay adiga kooxda kama mitid meesha aragta aad baasaboorkaaga waxaaga qaado please waxaan u sheegayaa xiriirka iyagiiyaa ayaa xiriirka iyagaa tashanaya hadday ku geynayaan kuu dirayaan ticketkaaga lagu siinayo iyo haddaad joogeysid iyo haddaa wax sabin go-aanka xiriirka iskale aniga coach ahaan aniga iyo saaxiibkay axmed daahir go-aan waxaan gaarnay ninkan inuu kooxda u ciyaarin waa before the game oo uganda kabacdi ayaa waxaa dhacday guddigii xiriirkii kubadda kolayga u horseedayay oo guddoomiyaha cadaani kaaliyaha koowaad basale xogeeyaha kubadda kolayga soomaaliya siciid faarax oo shir wada qaatay waxay yidhaahdeen waxaana siisaan fursad in aan annaga la xiriirno faysal anigii axmed daahir oo qoolka ku wada jirno arrintaasaanu sheegay meel meetingkan ka wada galnay waxaan yidhi okay waa idin siinaynaa fursad laakiin annaga faysal garoonka ma ciyaaraya haddoon abulajaas bixin way noo soo noqdeen guddigii cadaani kheyr alaasiyo iyo xogeeyaha kaliyaha koowaad team managerka axmed muuse madaxii ayaa joogay cabduqaadir madaxii oo ahaa ciyaartooydii hore u ciyaari jirtay waagii barasimaadka naadiga jenyo xulka qaranka soomaaliya isagana wuxuu ka qeyb qaatay arrimihii maaragtay nabadeynta way noo soo noqdeen waxay yidhaahdeen faysal wuxuu ogolaaday inuu apologize bixiyo oo ciyaartooydii iyo macalimiintaba uu la hadlo okay aan yidhi sidii ayuu sameeyey faysal go-aankii annagana waa dibaan u dhignay maadaama uu cudurdaarkii sameeyey faysal ciyaartooydii ayuu meetin la galay wuxuu yidhi iga raalli ahaada aniga ma ogeyn sharciga ma aqoon wixii maanta ka dambeeyana waxaas ma dhaceyso diyaarna waxaan ahay inaan support idin siiyo oo idinka garabkiina istaagno oo maantana ciyaartii uganda aan idinla ciyaaro sidii ayay go-aanka ahayd oo axmed daahir iyo aniga aan mabsuud ku noqonay runtii wallaahi waxaan idin sheegayaa arrintaas go-aankaas xataa aniga salaata alistiqaaraan dugtay oo aan leeyahay haddii arrintan ay noo tahay wax noo fiican in ilaahay noo fududeeyo haddii ay tahay wax naga xunna ilaahay naga dheereeyo islamarkaas alxamdulilaah waxaan ogolaanay ciyaartooygii inuu ciyaaro kabacdi markii arrintaasaas ay u dhacday ciyaartii aan nimid waxaa dhacday ciyaartooydii iyo faysal garoonka dhexdiisii inay challenge ay sameynayaan haddiina dadkii isku niyad ahayn oonan isagana probleemka u sameynaya markaan siinay chaniska inuu ciyaaro horta marka ugu horreysa aniga shanta hore kuma darin kabacdi markaan soo gelinayna dhowr baaskad oo dhaliyey laakiin kubadda gacantiisa ayay ku dhammaanaysaa every ball oo faysal gacanta u gasho asagay ku dhammaanay qof uu dhiibayo ma leh xataa wuxuu bilaabay inuu ka tuuro garoonka nuskiisa bannaankan soo dhigay ase coach ahaan waa ka wada hadalnay waxaan yidhi faysal aan soo bedelno waa soo bixinay haddana iyadoo sidaas ah axmed daahir oo ah aan isla shaqeyno haddana fursad aan siina nidhi ninkii garoonka aan gelino situationka habeenkaasoo dhan waxaan kala celinaynay ciyaartooydeenna iyo ninkan ciyaartooydeenni maba dheelayaanba baloniga maxayba ciyaarayaanba ninkaanay fi abashiir runtii videoga waa aragtay ani xoogaa maaragtay taageero weyn waxaan ahay oo macalin baarajab waa legend jey qaranka macalin wadamada carabta u kasoo noqday nin runtii aan aad maaragtay aan uga helay qaabku wax u maamulo laakiin xoogaa waa aad ayay ila adkaatay markii aan dhegaystay aan daawaday se u aragtay waraysigaas yar u bixiyey
horta sida adiga taageera ugu tahay anagoo ciyaartoy asaga naftiisa taageera waa u ahay rabtan in aadaab laho mataqaanaa sumcad iyo sharaf kuleh waddanku ahaa. Marka su-aasha hore balan horta aan kaaga jawaabay ciyaartoy oo soo marnay anigana ii jeedo macalinkayga oo tababaraha aniga ii ah oo dhahaya mataqaanaa practiska ninkaan imaan garoonka ma gelinayo anoo og inuu saas yiri aan marmar alimintada goyn jiray. Markaan gooyo ayuu ifariisan jiray ciyaartii waxaa ujeedaa in nalaga koreeyo guddoomiyaha inuu nool yahay inuu dhintay allah unaxariistay cali cadow naxariis jan allah siiyo. Inta soo kor istaaga wuxuu dhihi jiray macalin wixii ganaaxa dib aan u ganaaxaynaahe aan ka faa'iidaysanno 2 points-ka ama 3 points-ka una dhaafin ma fahamtay aan badina soo geli saasaa inta kusoo galaan badi jirnay. Yacni waa dareemi kartaa marka faysala xalay derbi ka booday iyo inta ka dhacay iyo cayaarta ma la dheelsiinayo iyo waxay ahayd wixii oo mataqaanaa dembi ah si kale in loogu qaado laakiin looga faa'iidaysto sumcaddii waxaa ka weyn faysal derbigan uu ka booday mataqaanaaleeyahay iyo fadhiga la fariisinayo waxaa ka weyn muhiimadda qaranka Soomaaliya. Marka tan labaadna cumar baarajab inta mataqaanaa mediaha su u hadlay iyo siduga midaan aad uga xumaaday waxay ahayd arrin saa sheegtaba private ah waa marka baarajab qalqal waxaa geliyey horaan kugu sheegay sheekadan cusub soo dhex galo mataqaanaa oo ka weynaa awooddan ka weynaatay marka taasay ka timaada sheekatada ugu weyn. Iminka waxaan ogaanay gebi ahaanba cayaarihii in laga wada badiyey 4 ciyaar iyadoo sidaan aragnay Faysal aadan maaragtay lagu qasbay inuu raalligelin bixiyo wuu diiday siduu isaga u sheegay marka la wareystay cayaartii ugu dambeysay ee masarna uu baaraja meeshuu ka maqnaa ma kula tahay wax shakhsiyan awgeed in qarankii marka burburkiisaba loo soo gabagabeeyey sababtoo ah baarajab suu video ku sheegay wuxuu yiri raalligelin waa inuu bixiya hal mar waa bixiyey marka labaad waa diiday laguma arkin macalinkii macalin axmed daahir ayaan ku aragnay ciyaartii ugu dambeysay masar marka qarankii ma dhacday dagaalkii afraad inuu ka dhex bilowdo dhexdooda dagaalkii afraad hadda waaba bilowdaba ma fahamtay ilaahayna waxaan ka baryay horta dagaalkan inuu naga qabto oo mataqaanaa uu ka dhigo midka ciyaaraha soo socda iyo mid laysku wada yimaado oy ah arrintan baarajab oo ciyaartii ugu dambeysay uu ka maqnaa kuma celceli kara soorow waa kuu sheegay arrin baarajab nin adab laho macalina weligiis cayaar dhammaysta ahaa jiray weligiis aan hadduu xanaaqa xataa oo mataqaanaa xanaaqiisi inta dib u ceshta dhammaysta aadaab ku dhammaysta ama meesha uu macalinka yahay ama meesha uu ka ciyaarayo ha dhowti gadaalka mataqaanaa ka go-do wixii uu rabo. Laakiin tan maqnaashahan arrintan oo anoo macalinka qaranka ah ciyaartii ugu dambeysay oo ka maqnaanaya waxa keena arrin sahlan ma ah waana arrintan kuu sheegay nimankan mataqaanaa North America yimid ay wateen ciyaartooyda ay wateen Saciid iyo mataqaanaa Axmed Daahir Axmed Muuse dhinaca ka joogay waa badanyihin dhammaa ku jiray ma fahamtay. Marka waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo labadaba waa ku hafiya soomaa baarajab awood ka badana heshay sidii heshay. Okay, dhowr sano ka hor waxaan ka wareysanay TV-gan Engineer Bana inuu City-ga oo markaas xiriirka yiraahdeen xoogaa challenge ay u arkeen isagoo halkan ka cadeeyey oo yiri waa idinla shaqeynaynaa habeen iyo maalin aan sun imaan waxaa rabtaan aan samayno laakiin challenge-ihii lama la yeelin oo challenge lagu sameeyey lama yeelin wixii uu soo codsaday ma kula tahay in xilligaas haddii Engineer Bana lala fadhiisan lahaa waxaan o dhan inaysan dhici lahayn oo kuwii u cayaaray inuu City-ga kuwii qaranka isku imaan lahaayeen oo calanka Soomaaliya kor loo qaadi lahaa? Haddii ay sameyn lahayeen horta calanka Soomaaliya kor inta tagu sii dheeraa lahay laakiin waxaa jeclaa lahaaba waana arkay Engineer Bana waa la kulmay waa sheekaysanay dadkan opposite ku ah dad kamid ahaan sheekaysanay ma fahamtay. Marka aan fiiriyey ani waxaan u arkay Engineer Bana inuu yahay nin qaran dhisaaya nin qaran duminaya maaha masalanba wax yar aan kuusoo gaabsho waxaan ka xasuustaa allah unaxariiste cumarayeelo iyo isaga markay wadeen qaranka weliba xoog hay u ahaa waxaan xasuustaa maraan su-aal weydiiy waxaan yihi waxaan fan iyo dege wuxuu yihi bashka anagaa isdabarno yiri wixii mataqaanaa oo na arkay in mataqaana aan tabar darannahay oo na taageera waa yaabay waxaan ugu daray duco. Marka waxaan yihi dhalinyar badan aan arkay waxaa yihi warnimo dadkaas ha lagu daydo marka nimankii shalay aan dheena ha lagu daydo markay rag jiifay ay soo baraarugeen markay arkeen calankeenni oo meel suran oo ka babanayo iyo mataqaana qarankeenni oo cayaaray inay soo baraarugeen meeshii laga rabay inay taageeraan inay yidhahdaan war ninkaan qaran ma usoo dheelin iyo ninkaan xagoo ka yimid iyo siduu xoog ayuu ku noqday iyo markaas in dagaal inta lagu bilaabo mataqaanaa oppositnimada meesha ay kasoo bilaabatay meeshaas waaye. Markaan baana la sheekaystay wax opposida baana aan ka arkay
ولا يرعدست من مرتين تبقي ولا يرعدست كنا عمل شيء كذا بانو حوم فهمي ولا يرعدست عمل أنا أركب أنا إنه نهار مر سمينا إيه مركا أنا إلهي وجا ودنا أهيلين مركا نرجع سكلا أنا ورستنا وحان أركي إن يعني قرن ماذا دمنا يوم بابانا درادس أو جالن جي متقن بان كل سؤال باني هنا استيل أقولها وركالي أنا متقن أقوان ماشى أنا أقوان وحكسي برت أنا أقوان الله أنا ماشى إكسبرينس كوي ماشى كالي ودنك أو ده هرمر إنه أنا أم إنترست كديلنا أم قرن كديلنا أم إنتان ديلنا وحكف أيده بدن وح متقن يا أنا سمينه مركا ده شال إنك ده أنا أودن ليها ما معي على بانا قرب سعد أما يهر أرضه قرن إنه قدمي وحقله ده إلته. أوكي قدام بين شمالي باسكت مسابقة ليه؟ شو أشي أنا بدي أودي سوى تاس ما مول كان عديل بدله. إيه تسكوي ماذا نسيت ده على الله دورته أما دورش صح الله سمي أما دي بدها الله تشتو أما لما قاعد ياس برضه حتى يا الله تشتو أنت لسك نافع لما قاعد جوه جوج إيه هذا متقنا ورانا يكلي أبو قدومي حقيقة نقولنا. ciyaartoy ee wadanka kaliya aan ka dhigeyna kuwa goboladan mutaqaana ama soo ciyaaray ama gobolada wixii ciyaartoy jooga ciyaaro gobol inta loo sameeyay ila qaraga intaan ka xuleena ma fahmti waxaan u maleeyaa in awood yani isku kalsoon oo mutaqaana oo xoogan ay maalahad qarankana oo heer gaar la laakin inta cadaani horta aad ugu xumahay waxaan hor u soo iloobay mutaqaana gurbaahinta oo mutaqaana xogayaha ku soo caytama markuu cadaani ka aamusay waxaan isiri bay ninka dhan oo ugu weyn oo sheekada wata maaragtay وقدوميها وحتى لا يسحل لقي بان شيقة إيوه ومن سوء له بوي حتى أنا حاير وح والب إلهي يعلم من كان وح سجل لحي ولي سوء عد متغنى الدب كان قال يعني أنت الله اللي وربه أنت أقول الله وروح عن رجعنا لجنة كان متغنى وحروس وقبت ومتغنى هرمون زوزمي أنت كجوكت قلني أبلا أبلا جاس بيها ترتيب حتى أنا مركا أركينه قبي يهز عاي وكسي وضو مركز أمو عائل وامل كان متغنى إني سعزيلان واي مركز أمو ليما كوه هدان حد جرى إنان هور مركو قارينو واي نمن قارن او أرد يما نمن شخص الرعد يسنا يوي انت الشخص الرعد يسنا ينا أحمس عنايان سوالو أمو ليما إنا أحمس عنايان هذا يادو ما شنتهي داو ديال كاسي وحوها أيار يهنكي مد بعد قارن كباسكت لجن بشير معلن علمي أو استوديو يونيفرسي في maanta martino goha waxa la badan ayaan ka hadalnay asa ku maqashin raygiisa wixii ka duwan mar walba tv ga universal wa furan yahay north america europe mar walba welcome hata studio ku yala bariga magaalada london wixii raygina ka duwan xiriirka soomaaliyeed ee kubada kolayga waan ku casuumin halkan ay maadaan ay ka jawaaban waxyaalaha halkan ka maqleen barnaamijkan waxa soo qoray madaxa sport university tv abdulqadir maxamed farax barig cameraman wa rashka yufiqi intaan ka bixin bar ila daawada clipkan af soomaali lagu weydiyay ciyaaryahanka Faisal Aadan xilliga ku sugnaa magaalada Kampala isagoo xoga ayaa bla noqotay isla markaana ku jawaabay English aniga your legend Bashir inta aad kulmi doono waxaan kaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu okay en waxa jirtay en waxa transit ku ahayd magaalada Wash magaalada Chicago iyo waxaad en waxaad gaftay diyaaradii aad soo raaci lahayd en maxaa kugu dhacay well, I'll miss my flight. I don't know. It's pretty self-explanatory. I miss my flight coming here, and it's been a few days, you know, without being here. So I'm here now, though. So it's all that matters. And Faisal, and journal can New Vision, kaso baha dalkan in Uganda, and wuxuu qoray in headline uga digay in Faisal Aadan in compound ki ama xeradii ay deganaayeen kooxda. in habeen in waqti dambe aad derbiga ka booday in arinta ma jirtaa no comment okay in Faisal waxa kale oo jirta in ciyaartooda qaar kamida in Minneapolis markii la joogay in ay sheegeen in ciyaartooda qaar Allah hadashay oo aad ku tiri in Kampala markii aan tagno in I will make some change taa ma jirtaa well as far as what as a player goes playing basketball Like majirta ina tira adiga I will mess up the whole team when I get in Kampala and it's ta majirta. Man, I mean I don't know what these questions are about, but I'm here to ask basketball questions. If you want to ask me some questions on the court, I'll be happy to ask you. But yeah, I don't like the way this interview is going.